أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أديار تقيمها يا قايها وحان الله هي قلب قلب وناكسن بعد الله هي قلب وناكسن أو عن اللهم صل على سيدنا والنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإنا كعوذ بالله سنة كو أن أركايو إشيو دي أنا كعوذ بالله سنة واي وأن سكسو حجابنا ما قرأتين هذا كدنا والله يقف سنية حوق أنا عيار الغمام مريا لنا عادة سومال لأنا كسو قليسة لنا عادة وهوية كقلية حوق أنا الغمام مريا حد ديدان دي دفين كدع عيسو والود لي وأنا القمانية وحي كدع أنا بسولة يا كنو ماني ما كاس أي قرو وجهو شددو المرافقة دول وأنا جدّيًا وأسعيل كان بيان وأنا حسين ووريرين يعني واحد وار كان ساق إيه ويا واحد وار كان الدوية أنتي تشوه أنا سأجوج واحد نور الله يسول أي وار كان وواحد لقيا بقار كود مارتي أنا إله يوفق هذا بن عايب أبوه وأنا هوية ساق هوية هوية كدولي هوية كدولي حقا المايو هوية كدولي أنا إم بيلا يكون نور هذا حتى هو حرام ده كاش بيان يكون نوري أنا مركان سيدا رنتا عن كارلو أنتوا ده بدن ده كسياسة ده واحد يا بيانا يكونوا لي يا قيالي يا وحان شرين كل كاسي مركة ملتري ولها وابضنا قال كاعي حرد ضيح على العراق كنت على ملتري وسكرا عبد الله يسوع وحو غيبي قبيلة ديس ما قرت قالوا كده ديار ده أيها هاي استه نقول كده ما يدور ده أيها قاتي أنت عاد عاد ويدي سنة قرعة دوك العقد مو سنة وحرد إذا ما ده كنت على جرو كنت على وي أي مارت أي مركة ولا خش شيء هنا أيوه مارت أيوه إسكسوا عروريه بحوي وادت قيالة كنون قرعة ندت هي كده هاي استه حد حد جديد ده فين كده عايشه والود له وانا القمانية وحي كده عنا بسول ايا كان قمانية كنت انا كوش شيء يعني وحوي هنتي ده قرنك وحي اللي قبي حيو انت اللي قضى وحي اللي قبي حيو وقال له ودلي وانا شارع قول عدان والله بالله والله بالله قايب صدا حد جديد حد جديد حد والود له وانا اللي قبصنايا فروح انا اللي قصاريا وانا اللي قلو ريقيا انت اللي انت هو بيالليش لها تنعب كده بيان انت اللي قدو له انا اللي قبصده والله قلو ريقيا waxa ku duulaya aan hawiya ku duulaya hawiya ku duulaya haqan maayo hawiya ku duulaya waa lacagti dawladda laga bixiyo waana cada marka kab inay qiyaalo ku noolaadaan ayaga dhahay siyaasiinana oo ma nay soo qaadanaya dharkii maala siyaasiinta oo aad u maleysa dad maalata ee qiyaara hadda qiyaariga iska dhaadhiciyeen waxa weeye maartay waxa weeye waa laga daba geynaya hadday shaar diidan waa lagu duulaya hawiyana ku duulaya inta أبي الله سر أيضا كده بقى لقب سنة أنت هم كوش شيء يعني حتى أنا سوا سعت هدي الله إنه أن هل سنة بعد هذا أفس هدي الله أرت النير أنت كوش كان عجائب وعجائب كأن أرجعنا ويا عجائب أما لك استأرك يعني كمتهاي سو مالي محمد أرت أرنت أن مرهرة إدين شغلني مرهرة أيان إدين شغلني يا مرهرة إني شيء نصوم مالي بل وحا اسوي الدين له وحا اسوي الدين له صومالي وحول واهن تقرا أو وحول دول دول اللي ده هالقال قدي وحان ربا إنا إنا إذا ودي صومالي إلها إذا كل أرشي إلها إذا كل أرشي وحان ربا الصومالية بل إنا اسوي الدين لين كان هذا هلايا أرت قبيل كيس واسعت خنت أنا الشيء ما أنتوا يحكدن بياهو حمل السوق ريم مايو السوق حقود دقية هاي حقود دقية هاي لول كيد دولود اللي هذا مقدس كوي اللي لول كيد دولود أي اللي هذا مقدس كوي اللي حريه عيدا مذا لول كيد ورشدها سريه عام سقرنكا سومالي إيه رينتا مالكستا أساك كوكا كو الدقن مركز وحول لي هاي دكت دقرعة وحال قول لسي لول دول دول هذا ماشان وحان ربا إلى دارت أن كلا هذا ربا الماء ذي الرجال ويانا روقة بان لين دتك النوع عاسة دتك النوع عاسة مجا هوية مالين كستك وهلا هي أو لها هي هدان هويين هاي هدان هويين لها هي يانا روقة بان لين تنلبات
waa badanahay maanta annagoo weliba badan oo hawiyaha rabnaa inaan ninkaas hadalkiisa aan naqdinno ayaan u soo galnay facebook-ga waxaa halkan igula jira saaxiibkay kale oo asna nin hawiye ah ayaa asna qadka igula jira waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo asna aad ila dhegaysataan saaxiib mee maqle saaxiibkayow niyahu maalin ilaahay soo gelso waxaa dhegaheena ku soo dhacaya mid waalan oo aan la aqoonin meel uu ka yimid haddana magacii hawiye wata oo ummaddii soomaaliyeed dhexdooda fidno iyo balaayo ka abuuraya hadda ugu dambeyse waad arkaysa ninkan odagaa waxa uu ku hadlayay waad arkaysa bal ilaahan kugu dhaarshee maalin kastana waxaa leeyahay haddaan hawiye nahay waxaasan yeelinaa haddaan hawiye nahay waxaasan yeelinaa arrintaas iyada ah siday noo saameynayso magac dilkaas maalin kasta ay noo sameynayaan dad aan fikirayn oo haddana aan la yaabanahay odayaal waaweyn oo maanta muxuu ahaa lixdan jirka inay waxaas ku hadlaan ninka hadda hadlaya nin da'yarra maahan markaad qiyaaso lixdan jir waaye ma garatay waxaa ka sii daran odayaashii nabadoonnadii ee dhaqanka xataa ah inta hadlaan dhihi maayaan war nimayahow nin waalan baa hadlee yaana loo qabanin maalin kasta oo marka dhibta annagayna saameynaysahay seed u aragtaa waxa kan eesaan u hadlaya saaxiibkayow waana leefan ku jirna toosna waa lagu maqlayaa toosna waa lagu maqlayaa bismi illahi raxmaan raxiim dhammaan ummadda soomaaliyeed halka iga dhegaysanaysa waxaan ku salaamayaa 104 islaamka assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat waxaan filayaa inaad maqashaan sooma si fiican si fiican waxyaalaha mucjizaadka ah maaragtay ama la yaab kale waxaad arkaysaa 24 shakhsi aad moodo inuu maaragtay daraaga dealer yahay ama dadka maaragtay isticmaala maaragtay daraaga qaarkood ama dad waaweyn oo maaragtay cuqaar sheeganaya oo 24 mediaha la taagan inay maaragtay ay xagxagtaan qabaayl 91 daarood inta waaye maanta haddana kaaga daran aadan arkayna haddana qof caqli leh oo ka daba hadlaya oo dhahaya war waxaanu maaragtay nama geeyaan shaqana kuma lihin xitaa mogtahay waxa waaye waxyaalaha qaarkood dadku inay damiir leeyihin qofka marka magaca beeladan hawiyo kule hawiye iska dhaaf hiraab kasoo tag habar kidir aan wada nahay aniga asaga xataa habar kidir uusan maxamed barka ahaynba marka aniga wakiil iga ma aha ma wakiilan nabadoonkayga ma aha siyaasigayga ma aha xataa kuwa siyaasiyiintaanba ka diidayo aanan ka ogolayn in soomaalida maaragtay cunfi iyo qurun iyo wasakh la dhex dhigo 24 oo aan la garinayn meel ujeedo waxaa la yaabay wuxuu ka hadlay dekedda garaca iyo dhulkii dowladdaa lagu dhisay war horeed ummadda soomaaliyeed oo dhan tan si dhul dowlad iskaba daaya tii shacabkii soomaaliyeed xamar yaa qaba weliba meesha uu ka dhashay weliba aawe cismaan caato waxa uu ka qabo oo warshadihii aawe degey waa adeerkiisu waaye maanta aad u raacanaysaa ma ka hadlaysaa ma qof daarooda oo waxa noocaas ama cunfiga noocaasa mediaha la soo taagan ma arkaysa laakiin dad badan oo wasakh ah oo maali aan la keeno la soo taagan mediaha oo weliba sheeganaya magac hawiye ama xataa maaragtay beelgaar sida habargidir oo kale marka shaqo kuma lihin mana waana cambaaraynayna meel ay ka yimaadeen shaqada noocaasoo wasakhlaana ma garayno waa dadkii 91 soo galay beledkan ha xoolihii dadkii islaameed guryihii dhulkii xaaraantii xaalaasha isu kor soconeen 10 ex control isbaarada ka warursanayay oo lalaa ilmihii docol agoontaa ma loo diray biilkii la xawla walaa quwata ila billahi caliy alcaliim marka dadka noocaas usoo dhaqmayay weli qaarkood ayagoo asaasaqa oo maskaxda ka qeyraban ayay nool yihiin walaalayaal ummadda soomaaliyeed annagu cunfi uma qabno cuqdad uma qabno gibigeenba weliba gibigeenba mid waalan oo noocaas u kaletaana waxaan idinka rajaynaynaa inaynaan waxba aynaan u arkin garacaad marka uu leeyahay waa qabsanaynaa oo ku duulaynaa
war hobiya ma disto gan ma disto haradera ma disto inta zaba dhulka abirkiisa ku teedsan ma disto xooga oo ku duulayo oo gaad oo ku duulayo ma xoogaas iyo murugaas ku disto waa dameer waay dameer cunf iyo qurun caloosha iska buuxa xunqaacaya marka hadii xunqaacada fulajaasadeed waan soo qoray aniga waan soo qoray waan soo postgareeyay in badan waan ka hadlay maanta النجاست نوعاس إدول بقو ومدى صوماليا إيه قارتو ولا يارو رالي كاهادا بينا قاتا إسكان ميرا إسكان داهريا نجاستا صوروكا ومدى نوعاس وقريتا أنا ولا عدان باشا وينا حتى عدان هابر كدرناي وحنفيا إغعورات يلماتو نقرد دا حيسا ليرا عاسم بجيرو وريا أركي ولي قف وينو ميديا سو إستاقي وراي أنا دارو دا هويا نكو دولينا يا ويان ويا أركي سبحان الله سبحان الله ولي يا إيسو شيء كلا عدي جرتو هني على إيسو شيء حصل على إيسو ديو فرنتاس ما أركيش وروا ما حب بكتبه إني قرم كان ما لحدنا على شو قبض هذا رهن يا أبو لبا جيل قط بعنا هين أفرت حبوا ماله بنو تاجر ما يشان وهكذا جرا أن أد مكتع أن أتوهم يا أركي هاي قرن سمالي اللي هم قرن سمالي قرن سمالي يعني نوع عصها ويو حامو دا ان لبع جيريو اللي يبينيو ثابتوا فايسل نعالي ورابة دانيار كي دقوبي وحاكي وحيالها نوع عاسا كو هرليا وقورو كاسو كالا كو هرليا استاقر والمغلي مركب حامو دا وحاو إلي حتى غاركود ايهين وحا لبع رمينيو ماركو غعان غعان تلقو رمينيو امدى الصوماليات إلهي وحا نور الجينيا انه وسقض النوع عاسا إلهي وكده سارو وإلهي وكسارو فرق يصول إلهي وسارو marka noocaas oo fayraska xanuunka badan iyo qurunka maanta ee 2023 raba inay bulshada ku dhex faafiyaan dadka ka falcelinaya oo iyaguna wax badan anarkay oo ayagana perda dadka ku applicadinaya waa bujeedka laga leeyahay taas waa idinkana waxaan ka codsanayaa inaan la falsamin oo aan comment beel lagu caynayo ama beel lagu kafayo ور دانيير وي دانييرادا بيشا كودح خونقا ميديا فيسبوك ولا ليالو امدا سومالييد رالكا هادا ويلكا غالا واخ غولا انتان او فديسناي ان كوشيرناي ام ان شيس كوناهي ماها ملهين انغو عقال اي اوديال ملهين ادان هويانا دي كوليان با ملهين واي ذا ريزن سببتو واخ كدبا هادلا لاكيدها او ديرا دها war waxaan naga jooji anaga isaga ku malihin malihin marka waxa aan noqotayba suuq maareeyay looga baa mushteriyan istiri malaha waxyaalaha noocaan oo kale taa wasaqda Soomaaliya miday faan doonina dad walaan doonina ummada ilaahay oo kale irdhowdi oo dhibaateysan dalkooda burburay baabay ilaahay inuu suuq uruulaan doonina wasaqda noocaan ilaahay ummada ka koriyo ummada ay waxaan dadalanaa cid Alla cadii dhisata waxaan noocaas ku yartaa danyer matagay ama hungaay opposu asumaar ugu yaqaano haa arko sagana kumalina dan bel haa yanaay hatta habar gidir ana habar gidira hatta sagana kumalina waan in salaamay umada Soomaaliyeed barkay dadkan ha loo soo duceeyo insha Allah taala wa ma santahay walaalkay aniga asagu isku mabda aan kan lahay arintan iyada ah waxaan leenahay horta walaalahan daarodow hadaad aragtaan qof sidaas oo kale u hadlaya laftigiinu commentiga ka bixinaysa iyo hadalada aad leedihiin ee Cabdi Faysal iska dhaafa annaga raali ka ahayn halka u taagan annaga raali ka ahayn waxaan leenahay nabadaan rabnaa wada jiraan rabnaa Soomaali midaan rabnaa dadkiyo gacmaha isqabsadaan rabnaa colaad iyo qabiil la hurayaan diidanahay dhibaato iyo fasaad laga shaqeeyaan diidanahay wixii dhacay colaad 91 wixii dhacay kadib walaad dambo ka dambeys ee dhacdaan la rabin taana waa ogtiin sida ay ku timid umadaan fidna ka shaqeyso la isku diray welina fidnadii 91 dii bilaabatay yaa dad weli dabada ka hayaan oo weliba waxaad moodaa inay hal barti ay taagan yihiin arintaas iyada amarka anagu waa ka soo horjeedna oran ugu soo horjeednay hadaan ka hadlayna biriyan ka hadlayna saada baan ka hadlayna inta aan nool lahay waxaan u taaganahay Soomaali mida oo walaalo ah oo deegan iyo diris ah oo mataqaana diin wadaagta oo dirisimo wadaagta oo gacmaha isaysata
oo dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda difaacata oo dalkeena maanta aan ugu soo socdahay aan ka difaacno waxyaabaha aad arkaysaan kuwan aad arkaysaan maalin walba maalin walba u taagan qabiilka u taagan waxaa weeye dad kiraysan waaye oo u adeegaya calanka ummadda soomaaliyeed waxaa la diidan yahay soomaali midowday oo mid ahoo calankooda iyo diintooda iyo dalkooda difaacata la diidan yahay bal warkaygaas ogaada soomaaliyeed dowlad fiican iyo madaxweyne fiican iyo dal fiican marka la arko waxaa la abuuraa colaad sokeeye iyo daarood iyo mataqaana hawiya daarood heblow iyo heblow ayaa la abuuraa maxay tahay waxay tahay in arrintaas iyada ah arrintaas iyada ah dowladnimada soomaaliyeed ee wanaagsan ee qiimaha badan leh in mataqaanaa muxuu ahaay la dumiyo way waxa laga shaqeyhayo marka waxaan idin leenahay ilmaadeer dadkaas waalanaad arkaysaan ee dhimir kala ee iska waashay oo sagaashii koodii waashay say xaalaan iyo bakti iyo qurur culayeen ku waashay ee aan aqoonin saaka waxa ay soo culeen ku soo quracan aan aqoonin ee maanta waxay ku qadiyeen aan aqoonin oo shalay wixii la soo maray aanan ka warqabin waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed yeesan loo qabanin annagaa miir u qabna annagaa fayow annagaa shalay waxaa cuna naqaana wixii shalay la soo maray og wixii shalay la soo marana og dalka iyo dadka siday doraad ahayeenna la socoto og marka waxaan aniga iyo saaxiibkay oo saaxiibkay ma jecli magaciisa aa ka sheego sababtu ay tahay maya haa saaxiibkay waxaa facebook uu qoran daljirka daahsoona uu qoran waa kaasa daljirka daahsoona uu qoran marka ma rabo meeshuu joogaan ogahay amnigiisa ma rabo in dhib la gaarsiiyo waa ila mid sidaan ugu soo baxsada aniga maanta aan ugu soo tegay meeshaad ugu ogeedeen ayuu mataqaana asna meel kale oo muqdisho soomaaliya ka mid ah ayuu joogaa meel kale oo soomaaliya ka mid ah ayuu asna joogaa marka maxaa noo keenay waxay tahay wax kale maahane war annaga xaalaantan iyo qulubkan aan rabno ayay nimankan diidan yihiin dadkii bay la tuseen tooshkaanay wataan waxaanay ka jooga leeyihiin boobkii dhac anagu aan rabnaa marka taas weeye waxaad ogaataan marka ilmaadeerayaalow dad badan oo wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf leh inay joogaan daaladu idinkuna hawiyaha aad isku xaaqaysaanna naga daaya ilmaadeerayaalow taasna waa u sheegaynaa meesha daalada u sheegaynaa wax kasta aad aragtaan ku ilooba dadka fiican dekedda garacad qasidka laga leeyahay annagu waa ogsoonnahay qasidka laga leeyahay waa sheekadii jabuuti ka soo bilaabatay arooskii haybado ay ka soo bilaabatay maalintaas arooskii haybado ay dhacayso laisugu tegaayay urur soomaale iyo bakti soomaale iyo balaayo soomaale xagga lagu soo heshiihayaan inta soo fadhiisana saaxiibkeena waa ka hadli anna waa ka hadlo waxaan idhi hayey waxaa loo socdaa waa garacad ma dhoweyn ma dhoweyn laba sana laga joogaa maalintaas aan sheegayna waa saansaankeedu waaye laakiin arrintaas iyada ah hawiya lama qabo taas ogaada hawiya dagaal u socda garaacad u socdaa ma jira ha la ogaado saas ha la ogaado kuwaan hadlayna calooshooday hadleen wuxuu yidhi ninkii burciida kugu tuuro waxba kuma yeelina calooshiisa ku tusay marka hadalkaasu hadii alla igmo si joogta wax badan baanu ka hadli doonaa si joogta ujeedada laga leeyahay halka loo socdo xataas qaabka wax u samayn doonaan waxaasoo dhan waxaan fahmi karno waan ka hadlaynaa ummadda soomaaliyeed way isdhex degan tahay way isla dhaqantaa waa wada ganacsataa degaan walbaad ku arkaysaa cid kasta dad kala maarma ama kala taga maaha waa dad ehel iyo caayo in adeer ina eelsa ah kalama tegi karno waa marka ma doonayna marka siyaasi iyo siyaasad xun oo qurun ah in ummadda soomaaliyeed maalinba lagu kala geeyo lagu baahiyo dadaalkeedaan gelaynaa annaguna waa ka hadlaynaa insha allah waxay sabarteena ilan awood kale ma jirto waanu ka hadlaynaa insha allahu maalinwalba walaalayaal ummadda soomaaliyeed ha loo duceeyo yaan marka lala qaad qaadin oo aan lala wadwadin haddii lala wado ujeedkii laga lahaabaan hirgelayaba yaan lala wadwadin yaan inta comment loo qoro haddana ama qaar soo galaan meeshaan hawiye calay ayagana waa marka maqaayadii way shidan tahay marka waa inta la rabo waa inta la rabo waa inta la rabo maqaayadadan leyga marka yaan la shidin
وغيره اتصل وين كان وصلينا هدارت بيسك يعني أفرع ساعة صوم قرا وأركتان وبلدي كتان صون في إيه ناس في ها كم يستايبو أفرع ساعة قرا وحديثي قبل كسبية ديان كسر صومالي لنا ملكة عطوار كيسا ومدو استحصلتا باهي ومدو سوقتو اسلام نوراشا قراسي نحقلك يعني هو كوين تعمد تروده سياسين تعيليين واسح كوين تعمد برشدة كوين نحن هذا ورايال ومركة يعني للاقات غادي قفك نوع عاسو قريسي وسقل نوع عاسام مقخب نوع النقو قضيال وليم ما ينالكم قضيال سوء استاقة ايراها وروح حانو ما اها وحشقان كلنا مركة ما قرأ كرنا وجيت كاس لكن أنه وهو استاجنا وأنا كهال لنا إن شاء الله جوكتين دونا إن شاء الله جوكتين دونا إلهي كل ما بلكي ذكر سوماليا الله سودعي ويا ويا صاحبك يو أنا هذا كي مغرب كان يقول دعي مغرب كان مغرب كان عدموها يا مركة علم هذا يرهي ذكره ما سنتي سومالي محمد أنه بري بان كرنا هاي أنت يدعه سومالي ولا راهو قعما إسستان رملا دلو الجيران رملا وحاسو ووحل يا بوايا وعوايا حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا مريسا والصاحبه أريقا قال كعيا نلدو لذلك قاتلت تاقنت هاي تي عاد حمر كقاتع ولا حساب مكوجو تاوايا تاسوايا مدى إلا سوي ديال ربا تاسوايا مركاد وحشيق يسيد قلت النفط هذا الظاهر بنت هاوايا أني قول إسلام هذا مادة قنت هاوايا قول إسلام هذا مقاتل تاوايا مركا مغرب كان عدموها إياه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما نورا سرنا مانتين عدسي على الشرق ريه برامج كل الشرق ريه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وما ستين